19 kiilo dadka meeshii waxaan ku doortay oo kaliya oo aanu aan xoogga saaray inay i dhasho dad geesiino heerosa heros waa gartay oo karti lahaa waa gartay aan gelin bas kan waxaan doonayaa haddana waxaan ahay musharax haye u taagan xilka labaad qabto very good sidii ku banaysay waxaan u jeedaa dhanki uu ka soo jeedo adiga looran jiray sayid maxamed abdul xasan very good goboladaasan ka soo jeedaa waa gartay oo haddana diirada ku haya inkastoo aan wali lambar helin noo magacaabi kartaa gobolka daha dagaxbuur iyo aagaasan hadda oo xagga ay degan soomaalida galbeed soomaali galbeed soomaali galbeed baa isleedahay marka maxaad ku dooratay hablaha tolo soomaali galbeed waxaan iyo wiil dheer yanaan in dheer baan shimbir bishin ku soo duulaa inaan basal kaga ciyaan dooniyo halka haday hagaagto haday hagaagto hablaha dhaadheer marka hablaha gaagaaban marka gaabki dinin dheer baan ahay oo inaad gabadh gaaban gabadh dheer bay celin kartaa gabadh dheer bay celin kartaa aad aad maas kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtiin iyo saacad kastoo idin tahay iyo waqti kastoo aad tihay iyo meel kastoo aad ku sugan tihiin soo dhawaada waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee galab kastoo aynu weydiinaynay ra'yi ururinta dadka ku nool ama magaca shacabweynaha ku nool caasimadda Hargeysa. Sidaa daraaddeed barnaamijka haddii ay kugu horreysay imika inaad nagu soo biirtay casaanka caddaan u beddel gambaleel karofuro la wadaag barnaamijka asxaabtaada. Qofka ugu horreeya barnaamijkan ee su-aalahan galabta weydiinayna waxa weeye, haddii aad guursanayso gobolkee ayaad ka guursan lahayd? Haddii aad dooratayna gobolkaa sababteed ku dooratay? walaal kusoo dhawo jalanka Sakhaawadiin, adoo ku bilaabay magacaaga. Waa mahadsantahay, magacayga waa Cashi Yuusuf Aadan. Cashi Yuusuf Aadan, su-aashan aan ku weydiinayna dadweynaha weydiinay waxaa ku leedahay, horta miyaad guursatay? May. Okay, haddii aad lacag la guursanayso ragga gobolkee ayaad isleedahay gobollada Soomaaliland ayaad ka xulan lahayd? Jamhuuriyadda Barakeysan ee Hargeysa. Jamhuuriyadda waa dee waa gobollo badan tahay. May, Hargeysa hadh wanaag. Caasimadda dheh. May. Caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa aad ka guursanaysaa. Talo, sabab maxaad u sababeynaysaa ragga kale ka warburco ragga kale ku nool gobollada? May, kuwana iga badan. Sabab maxaad ku dooratay markaa? Waxaan ku doortay waan jecelahay Hargeysa, waa meel wanaagsan, jawigeeguna fiican yahay, dadkayguna uu ku nool yahay. Hargeysa maan dhaafin. Marka waxaa leedahay ragga Hargeysa way ka wanaagsan inamada kale ku nool gobollada kale. Way ka wanaagsan yihiin oo ka jecel yihiin dadka. Xagga marka maxagga waxaad ku dooratay? Ma romaansiga aad ku dooratay? Ma xagga ilbaxnimadaad ku dooratay? Maxaad ku dooratay? May, waxaa daariin kalgacal iyo muxubaday ku horeeyaan. Aad ugu horeeyaan gobollada kale way yar taagtaagan yihiin. Walaal kusoo dhawo jalanka Sakhaawadiin, adoo ku bilaabay magacaaga. Walaal magacaygu waa Jaamac Cabdi Cabdillaahi. Ay, Jaamac, maad guursatay? May. Okay, haddii aad lagu yiraahdo guurso gobollada ay dadka Soomaalidu degtay, gobolkee ayaad ka guursan lahay? Waxaan ka guursan lahaa Boorama. Boorama? Maxaad ku sababeynaysaa? Boorama dee waxaa ku nool dad qalbi saafiya leh. Waa gartay. Waatan waxbarasho jaamacaddiina ku taal. Waa gartay. Waa meel waxbarasho. Waa meel waxbarasho laga barto. Hablahooda maxay kaga duwan yihiin hablaha gobollada kale? Hablaha gobollada kale waxay kaga duwan yihiin. Waa dad waxbarta weeye. Waa gartay. Marka waa dad qalbigoodu saafi yahay, barkad yahay. Waaye. Marka dadka qalbiga barkad daali. Waa gartay. Ay, wax walba fahansan ayaan dooran lahaa. Ayaa dooran lahaa. Okay, markaad eegto xagga guurka dhaqaalaha gobolka aad dooratay, gobollada kale maxay kaga duwan tahay? Gobolkaan doortay xagga dhaqaalaha guurka way ka khafiifsan tahay. Hargeysa iyo Burcaba way ka khafiifsan tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay xagga Jomboleed. Xagga Jomboleed. Aad umahadsan tahay. Thank you very much. Wili Daawad, barnaamijkii xiisaha lahaa baynu ku jirnaa. Qof kale xiga ay kusoo dhawo jaanka Sakhaawadiin, adoo ku bilaabay magacaaga. Ilaahay wa mahad baan ilaahay. Bismillah. Maxaad jaa? Maxaad? Ay, Maxamed, su-aashan dadweynaha weydiinayna maanta waxaa leedahay, horta miyaad guursatay? May. Okay, maadaama aadan guursan, gobolkee ayaad isleedahay waad ka guursanaysaa? Haddii aad gobol dooratana noo sababay, wuxuu gobollada kale kaga duwan yahay? Gobolkaa ka soo jeedo ma ka guursan lahay? Sanaag ma ka guursan lahay? Sanaag baad ka guursan lahay. Sanaag ma waxaad u taageeri aad uga guursanaysaa soo jeeditaan ahaan? Aad ka soo jeedayso mise waxaad ku hubtaa hablo ka duwan hablaha kale ku nool gobollada? Haddaan kaaga jawaabo, haa, hablaha Soomaaliland way ka duwan yihiin. Waa garta. Haddaad eegto lixda gobol ee Soomaaliland, haddii xishood jiro, haddii gaalgaali jiro, waa ceergaabo. Ceergaabo jira? Haa, dad xishoodaa ku nool. Okay, xagga dhaqaalaha ma la isdhihi karaa? Dhaqaalaha nolosha wax ka sab sanaag. Sidaa darteed hablaha reer ceergaaba taageeraysaa? Farriin noocyad u faraysaa kuwa ku daawanaya reer ceergaaba? Waxaan isleeyahay gobolka awayaasha hayeega, laakiin halkan dadka jooga iyo dadka Hargeysa way kala duwan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin dadku xagga u socdaan. Marka sanaag ku soo eega wan leeyahay. Walaal kusoo dhawo jalanka Sakhaawadiin, adoo ku bilaabay magacaaga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وشكر لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. magacaygu waa Saciid Maxamuud Yuusuf Jaamac. Saciid, su-aasha dadweynaha weydiinaynay waxay ku leedahay bal ma guursatay horta?
haagoon guursaday lacala hadii aad labaynayso ama aad mustaqbalka guursanayso kale ee dimashin hore la gelinay kugu dirimayne gobolkeed jecelan lahayd inaad ka guursato demoo guursanayo lacala aan guursanayo waa gartay wad guursatay xabadada wad haa waa xabadada gobolkeed ka dooratay gobolki raga gobolki raga burcad ka dooratay maxaad kaga dooratay burco oo kaga duwina bla ku nool caasimadan ana burc ka soo jeeday reer burc awoodad ahaan baad ugu soo jeeday guursatay xaga dhaqaalaha maxay kaga duwin guurka niyo xodayaha kana aman degan iminko aan degannahay laakiin dhaqaalaha burca noo jaban dhaqaalahan inta badan waxa kawskareeya ama sameeya inuu dhaqaaluhu kaco waa babulationka toddobada gobole somalilan waxaan odhan karaa waxay isugu yimaadeen hargeysa waa sababta maanta harkooga uu maraya 20,000 iminka hadaadwaxa qaaligaraynaya wax kale maaha waa babulationka babulationka meesha hadduu ku badan yahay xal hadii laga iibiyo waad iibsanaysaa sababtoo baahidi waa meesha taagantahaybaahi baa loo abuuray aad baan ugu dhowey jannalka sukhaaldiin okay su-aashana dad weynaha weydiinayna galabta khayriyadda waxaan leenahay bal mad guursatay in dhalinyarate anuu ciyaal baanay miyaana gaaday ba waaye ood ciyaal baatay weli maad guursan waaye haddii lacala aad ciyaalnimada ka baxdo ee damac guuru ku galo gobolkeed ka guursan lahay anigu waxaan ka guursan lahaa gobolka boorama gobolka boorama okay maxaad kaga dooratay gobolka boorama waxaan kaga doortay nio kulley hablo magaranaysa aad u wanaagsan intaan anigu ka arkay ayaa jooga okay wanaaggu ma xagga akhlaaqdad ka wadaa mise xagga dhaqaalaad ka wadaa maeda anigu nio horto xagga maaragtay jitaan de hoosba looga sii dhaadhicin xagga ma garanaysaa soo jiidashada iyo ma garanaysaa hadalka iyo romansigaad leedahay marka oo markaa xagga yacni waxay nolosha ayay ku jeclaysiin baad leedahay hablaas xagga dhaqaalaha ka war markaas barbardhigto gobollada kale iyo gobolka aad sheegatay de dhaqaalaha kulli laftiisa qofka da see kale isu fahamtaan dhaqaalaha anaga isku fahmisaan aada umaadsan tahay fikirkaaga quruxda badan okay weli daawadayaal hayay soo gala asxaabta rayigiina dhiibta ama daawanayn rayigiina dhiibta waxba la sweydiin maayo magacaygu waxaa la dhahdaa cali yuusuf cabdi jinankana waa salaamaya iyo shaqaalahaba anugu ha maasha allah haddii aad guursatay gobolkeed ka xulatay gabadha aad guursatay hargeysa okay caasimadda hablaha ku nool maadaama aad ka dooratay hablaha kale magaalooyinka kale ku nool maxay kaga duwan yihiin hablaha magaalooyinka kale ku nool waxay kaga duwan yihiin inkastoo dee iyagu hablihii caasimadda ay yihiin oo kolleyba bilicdooda waa quruxda xagga ilbaxnimada oo ay ku horeeyaan oo hablihii dee inkastoo habluhu horta waa isku kaymidoo waa walaalaheenoo ma garanaysaa meel kastay joogaanba laakiin haddana mudnaanta waxaan siinayaa maadaama ay dee caasimaddii joogaan intaasin bay kaga midayin balaka ilbaxsayin baad leedahay
markaad eegtid dhaqaale ahaan wablo orta ixtiraamka aad bay u yaqaanaan ma garanaysaa way ku raacayaan ma garanaysaa diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wablaad wanaagsan dawadayaal barnaamij qurux badan baan idiin soo gudbinaynaa oo aan duubaynaa barnaamijkaas oo inta badan quseeya nolosha aad alaaba nagala daawanaysaan sidaa darteed kaamiraamankan waxaan ka codsanayaa inuu dhinaca kale ku wareejiyo asxaabta si loo arko meesha dadka ka soo qaybgalay barnaamijka waa barnaamij aad u xiiso badan oo barnaamij aad u qiimo badan barnaamijkuna sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina waxaanu soo gaarnay malaha qaybihii dambe ee barnaamijkeena odayaal aad baad u mahadsan tihiin daawashadiina ayaan wax ku nahay daawadashadiina ayaan insha allah hadii la yiraahdo iyo laagreyntiina sheergreyntiina ayaan wax ku nahay aadana u mahadsantihi waana kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga ah halka aad nagala socotaan waa jenalka sakhaawadiin casaanka cadaan u bedel waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha lahaa ay inoo soo socday muddadii koobneed intaynu ku kulmi doono barnaamijkan la mid a waxaan idin kaga tegaynaa annaga iyo dhammaanteena farsamayaqaaniintaba asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu